Mareeyaha dekedaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa maanta safar shaqo oo dhinaca badda ah ku maray xeebta u dhaxaysa magaalooyinka Saylac iyo Berbera. Wafdigan oo saaka hirti waa bari ka jarmaaday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isla markaasina watay doonyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dheereeya ayaa howlgal ka fuliyay intii ay socdaalkaasi ku jireen, isla markaasina qabqabtay doonyo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya badda u dhow magaalada Saylac. Wafdigan ayaana gaadhay magaalada Saylac goor gaaban. Mas'uuliyiintani ayaa markii ay gaadheen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Selel, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Welcome ku soo dhawaada gobolkii Selel. Aniga oo inta soo dhaweynta aan hadalka ku soo koobi doono oo wixii barnaamij ay noo dambeeyo waxaan hadda ku wareejinayaa mudane Mawlid oo Ilaahay baa mahad leh. Waftigan ballaaran ee ka yimid Berbera ka soo kicitamay taliyaha guud ee ciidanka badda iyo maarayaha dekedaha Somaliland, maarayaha ku-xigeenka hay'adda afooyinka qaranka iyo taliyaha saldhigga koobaad ee ilaalada xeebaha. Waxaan idin leenahay horta marka koobaad gobolkii Selel ku soo dhawaada, mar labaad degmadiisa Saylac ku soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waan dareemaynaa shaqo qaran baa u socotaan ilaa 4 xalay badda ugu soo jirteen si qarankiina wax xoogaa lagu noqotaan. Runtii annaga farxad ahaan bay nagelinaysaa ka gobol ahaan xoogaa noqoshada rasmiga ah usoo saacadaha dheer u soo socoteen. Mareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Xiirane ayaa sheegay in ay badda Somaliland ku soo qabqabteen doonyo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Caalamiin Ilaahay baa mahad leh, nabad keenay safar dheer kadib safar qaatay 12 saacadood oo badda ah. waxaa safar taariikhi ah runtii aniga wafdigaan wada soconay jananka u horeeyo injineerka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ku-xigeenka afooyinka qaranka taliyaha saldhigga koowaad ee Berbera ee ciidanka ilaalada xeebaha. runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh karaamada leh noo soo dhaweyseen. waa markii koowaad inkastoo joogay maarayahaygii dekeda Saylac. runtii muddo dheer baan sugayay inaan imaado, laakiin waxaan doortay inaan badda soo maro, taasoon ku guulaysanay iminka intii aanu safar ku soo jirnay muddada dheer ee aanu sugaysay. waxaanu ku kalifay waxaanu la kulannay kalluumaysato sharci darro ah oo tallaabo adag ka qaaday jananka ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidankiisuba. runtii iminkana nala socda isagana faahfaahin ka bixin doona. markaa mar labaad iyo mar saddexaadba muddada dheereed na sugayseen waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo dhaweeyay. hadalkii waxa yiri maayirkii waxa yiri maareeyay baa yiri socdaalkaygu wuxuu ahaa iskaashi maareeyaha iyo annaga naga dhaxeeya iyo annagoo helay weel naafaa oo aan ku qabanno aan ku dabargoyno wixii kontrabana wixii sharci darro ah annagoo helay waxay noqotay inaan safrigu horreeyay ka siino waana la kulnay doonyo badan oo 20 gaari haddaan 15 hayn ناخذياش وكسر دشيني قار بالا شرعي ما باناي ويا شرعي وحي كلا مع قدوميها ونارك دونا مرة صاحبي وقف شو كان دونا لما أنت رأينا كيجي دونا حتى شرعي هايستان كوب شوف فلي منه لكن عم فيلا ينوي بدينين ينوي بدين معلمين تزكي من شرتي ده أنا كشر دونا دي لا كديو مرة كلجين ما دي لا كديو حق أنا برنا ونخمن دونا لكن ما رأيه إن شاء الله باري إلا إنه أول وصل موسم من شري هنكون رئيسيلا مرة حلا يسود واد دمانتين وسودوينا وصوريسان دونا وحي جير. عبد الرحمن محمد عيقه تلفزيون كعالمي ساب تيفي مقالة السيلع. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.